daawadayaal ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. Barnaamijkan waxaannu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan, iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan beejkeenna follow garee, like saar, kadibna u sheergaree saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u sheergaree saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. Ma ogtahay daawade in shirkad laga leeyahay waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Lilium ay ku guuleysatay soo saaridda diyaaradii ugu horreysay ee taksi ah oo weliba koronto ku shaqeysa. Shirkadda Lilium ayaa tijaabadeedii ugu horreysay waxay ku soo bandhigtay waddanka Spain. Ilaa 30 duulimaad ayaa diyaaradda lagu sameeyay. Shirkadda Lilium ayaa sheegtay diyaaraddu inay u qaybsan tahay laba nooc. Nooc loogu talagalay ganacsiga oo dadka alaabadooda loogu geeyo oo markaa guryaha ugu tagta, iyo nooc loogu talagalay sida tagaasida oo kale in loo raaco meelaha saxmada badan oo baabuurtu ay aad ciriiriga u tahay ama tareenada. Waxa ay sheegeen in ay mustaqbalka dhow la tartami doonto diyaaraddan taksiga ah, tagaasida, basaska, iyo sidoo kale tareenada. Waxay sheegeen in marka ay qaadi doonto diyaaraddaasi rakaab qofka kaxaynaya duuliyaha iyo 6 qof oo kale. Waxaana la sheegay inay si fudud meelaha ku tegi karto oo aanay u baahnayn garoomo waaweyn oo ay ku degto. Diyaaraddan Lilium shirkadda ay soo saartay ayaa duulimaadyadeedii lagu tijaabiyey waddanka Spain. Waxaa la sheegayaa in guulo ay shirkaddu ka soo hoysay, waxaana ay sheegtay inay sii wadi doonto mustaqbalka dhow. Waxaa ammaanay dad badan oo isdiyaaradda isticmaalay safaradeedii ugu horreeyay, waxaana ay sheegeen in ay ku fakarayaan inay soo saaraan xajmi badan oo diyaaraddan ah, iyaga oo geyn doona weliba meelo badan oo suuqyada caalamka ah si dadku ay u iibsadaan oo sida tagaasida oo kale. Haddaba shirkadaha waaweyn ee tagaasida dunida maamula sida shirkadda Uber oo kale ayaa iminka aad u danaynaysa diyaaraddan, waxaana ay sheegtay in mustaqbalka dhow ay qorsheynayso tijaabooyinkan marka ay ka baxdo diyaaradda in ay sida tagaasidooda Uberka oo kale u isticmaali doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen diyaaraddan laysankeeda iyo wadideeda inaanu aad u dhib badnayn, waxayna sheegeen qof kasta inuu bilo kooban ku baran karo qaabka loo kaxaynayo. Waxaana ay Uber sheegtay inay mustaqbalka haddii tijaabooyinkan lagu guuleysto ay u tababari doonto shaqaale badan iyo darawallo badan oo caalamka shirkadda Uber ka shaqeeya, kuwaas oo mustaqbalka kaxayn doona diyaaradda taksiga ah oo sida taksiga oo kale u shaqeynaysa. Ma ogtahay daawade waddanka Masar in ay ka jirto arrin soo jiidatay dhammaan warbaahinta intooda badan, gaar ahaan kuwa waddankaasi Masar. Gabar ka shaqeysa meel xadiiqad ah oo lagu xanaaneeyo xayawaanka ayaa waxay qaaday tallaabo wanaagsan oo dadku ay ku ammaaneen. Gabadhan Masriyadda ah ayaa lagu magacaabaa Anusa Kota, waxa ay ka shaqeynaysay
goob markaasi lagu xaraaneeyo xayawaanka gaar ahaan libaaxa. Anusa Kota waxay aragtay libaaxad dhashay labo kadibna diiday inay nuujiso ilmihii ay dhashay. Arintan ayaa waxa ay noqotay mid murugo ku noqotay dadkii ka shaqeynayay xadiiqada, laakiin gabadhan ayaa go'aansatay in ay samayso xal lagu ogolaysiinayo hooyada libaaxada ah ee labada libaax dhashay in ay markaa nuujiso ilmaheeda. Laakiin way diiday libaaxadii ilaa ay iska soo jartay in xitaa ay dilayso caruurtii ay dhashay. Lama garanayo sababta arrintaa ay ku dhacday, balse dadka waxa ay sheegeen in ay dhacdo mararka qaar xayawaanadu in ay ku dhacaan xanuuno u keena dhibaatadaas oo kale. Anusa Kota waxay go'aansatay in libaaxa mid ka mid ah ay soo qaado oo ay gurigeeda keento, sida yaanyuuraha ama mukulaalaha oo kale ay u xanaanaysato, kadib markii midkii kale uu u dhintay gaajo markii hooyadii ay nuujin weyday, garaacis ay ku samaysay iyo jugtii soo gaartayna uu u geeriyooday. Anusa Kota ayaa soo qaaday libaaxii kale waxa ay keentay gurigeeda. Waxa ay u xanaanaysaa sida xayawaanada guryaha lagu xanaanaysto oo kale. Waxa ay caanaha ku siisaa masaasada caruurta lagu siiyo. Waxay ula ciyaartaa sida xayawaanada kale ee guryaha u jooga dadka, sida bisadaha iyo eeyaha. Wiil yar oo ay dhashay Anusa Kota ayaa isaguna la ciyaara libaaxa yar, waxaana ay noqotay arintooda mid normal ah oo caadi ka noqotay nolosha guryaha. Dadka deriska la ah Anusa Kota ayaa cabsi weyn waxa ay ka qabaan arintan, iyagoo ka baqaya libaaxa yar inuu dhibaateeyo caruurtooda. Dowladda ayaa dhowr jeer Anusa Kota kula talisay in libaaxan yarka ah ay xanaanayso marka uu weynaado ama xoogaa uu roonaado ay ku celiso xadiiqada, iyaduna way ballan qaaday. Dadka deriskana waxay u sheegtay in arintan ay u samaysay bini'aadannimo oo markaa xayawaanku uu ka mid yahay noolaha, in la xanaaneeyo ay mudan tahay marka dhibaato ay soo gaarto. Anusa Kota iyadu waxa ay sideedaba ku takhasustay arrimaha ku saabsan dhinaca xanaaneynta xayawaanka, waxayna ka shaqeysaa xadiiqadaha, waxayna aad weliba u baratay sida loo maareeyo libaaxyada.